بسم الله الرحمن الرحيم كويga waxa la yiraahdaa hashi garawo waxaan hashi garawo ugu magac daray galbeedkaas waxaan maqlay nin Soomaaliya ayaa hal uu dhaqan jiro aad u jeclaa ka baqtiday markaasuu hashi wuxuu yiraahdaa halayla aso halayla kafun waqtigii geela baarqabka waxaana wuxuu uga dhigay tacsi markuu tacsidu uga dhigay ninkaas wuxuu garan waayay kulli hashi ku dhaaftay waqtiga gacanso galmudugna marka dastuurka Soomaaliya kuma jiro gobol iyo bar laba gobol iyo bar ilaa saddex gobol baa ku jira waxay garan waayeen marka haddiina khilaafka iska dayn oo inaan horumarkiina ka shaqeynin in la dhihi doono dastuurka kuma jidhaane gobolada kala la ku kala darayaan marka inaysan xisaabtamin oo aysan fakarinba oo hadhow aysan ka fakarin dastuurka in loo cuskan karo oo dastuurka Soomaaliya loo oran karo ka mid baahan gobol iyo bar ayaysan ka fakarin marka si ay khilaafyadooda uga gudbaan ayaa waxaan ugu talagalay inaan gabaygan ku dhiirigeliyo dhibaatooyinka galmudug ka jirana inaan ka hadlo bismillaahir rahmaanir rahiim galbeedkan in laga sheegi jiray ee geela badan yeeshay hashi garawo goortay baqtiday ee golihii ay taalay go'ayay tollaa ay qayladu kor ugu geysayay kafangaliyo wakiilaha geela kii dhaqay goortii god weyn loo qoday oo ilka lagu gooyay gurgushaa tacsiya maalintii galowda uu taabtay goolka naaxay waa kii u qalay goob ragii tagay aqligan gadaal loo fakarin waa gado kale waa sida galmudug haysata oo geyru bixi waay ayagoo dastuur garamarsan oo gobol bar loo geeyay oo mudug la kala gooyay oo Puntland raacay hadii ay saf garan weyday oo kala gadoodayso galkaciya galbeedkeeda iyo guri cadaado oo dhan galka caawud aqbalan balle iyo geeyiga ceel dheer gal hareeri ceel buur godkiis geeska xarar dheere hubyo gaararkeeda ilaa gobolka meeshiisa hadii aan midnimadii gafnay oo geel la kala waabtay laba gole haduu baarlamaan mooshin kala geeyay gurubaysi iyo kooxayn ya haday diin ku kala guudhay gudihii dalkeeni hadii gogasha loo diiday gaarisiya Djibouti ya hadii igad loo geeyay gar kasto la qaadaba hadaan guulba laga dheefin garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan gar kasto la qaadaba hadaan guulba laga dheefin garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan amilada sashinkeedii go'ay ee galin la fool dhowro anda guran gujada lagu wado gaaxda laga raadin nin gurani hal uu dheelmayo geesta ka uleeyay mid kalena ka faylgeynayo hilib ka goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan adduunyada soo horu guudhay oo horumarkii gaadhay satarlayda gaafmeeriyo dunida guudkeeda gantaalaha hawada loo diro qaaradaha gooshay cilmi garashadiis iyo tacliin saynis lagu gaaray asaagiin intaad garabsataan gool ma dhalisaane geediga hayaan uma rartaan uga hilaacaye idinkoo qabiil go'onayaad gaxandha beedhaane guntigood iswada haysataan kama gudbaysaane sidaad wax u galaysaan la yaab gaalaya islaane haweenkiina se gurguurtadu disho gaajo socon waayay ilmihii mudug gudub u galo gaari lagu qaaday isbitaal la geeyay la waagalo la seexshaaye isku go'e gabdhihii aad qabteen foosha gurigiiye in dushooda lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan aabayaal gaboobay oo hurdada galin dhaxaad jiifay markuu dhiikarkii madaxa galay dhiigu boqol gaaro irbad gama asiisiya la waagaas wax damiyaaye intii geeriyoota yaad markaas godad ku aastaan oo midkii ruux ka go'i waayo baatigid u goysaano oo diyaarad lagu sii buraa xamarna geysaane in dushooda lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan gidaarada waxaa wada fadhiya gabanadii niye gaandhada sigaarka iyo xashiish yay gurubsanahayaane dhalo goodir leh oo khamraa yay gawda ku hayaane waxa jaadka loogu geynayaa geedka arigiiye sidii goosan xoolaad kuwa galay tahriibtiiye kuwana diinta gaalaad bartiye gaangis iyo hooge in dushooda lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan agoomaha baxroob ay galeen ciridu googoysay oo geyraha iyo roobabkii meelu gala waayay galiliye iyo ciil wuu qabaa garaw la'aaneede in dushiisa lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan geesaha colaadaha ka jira galow iyo reereere garweyn iyo baraag lagu qodaad boqol ku goysaane guryihii dadkoodii dhintaad axan ka goobtaane in dushooda lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan badda sabuuxi gaalada fadhida oo xaalufka u geysan maraakiibka lungurata iyo ganacsi xoogaystay sunta haama lagu soo gingimo gabigu soo xooray cudurro aan la garanaynin iyo waxaana loo geystay in dushooda lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan ugaadheeni geyiga joogi jiray gala xuduudaha baaruud waxgubi iyo ka qaxay duul gabraarsaday gerigiiyo biciidkii la laagoorayadeeniye shabeelkii iyo galayrkii la raray carabna loo geeye golcas iyo sagaar baa ka haray aan gari badbaadayn in dushooda lagu gorgortamo oo jagal la goobayo garashada xumaatiya aqligu soo guracan maahan dhulka saguban waxaas geed la jaray garawga qiiqahaya goobtaan maraba qurac gamboon oo geeska ololahaya garaskii hareerigii dhamaageedihii sare
bilcilkiiyo gunrihii waad jadheen xanankii gaabnaaye kobtii geelu noo daaqi jiray galangal weeyaane in dushooda lagu gorgortamoo jagal la goobahayo garashada xumaata iyo caqligu soo guracan maahan siyaasigase waxgaadaaya ee danaha gaar yeeshay ee doorashaduu soo gudbay lacag ku guulaystay oo dayntii uu horay u galay raba gudaalkeeda oo masaakiin wax gaarsiin la yidhi gaarka ula leexday ilmihiisiina dubay geystay oo guriga dheer seexday oo kuwiinii dagaal gelinayoo meyd la guri waayey oo guurti iyo oday dhaqmeed meediyaha geeyey gaashaan qabiilkuna u yahay faas wax lagu goosto oo gurbaanka loo tumahayo oo garab la siinhayo oo maxkamad la geeyey ka baqin gaal shir iyo ciidan garashada xumaata iyo caqligu soo guracan maahan ummaddan oo ismaqalkii gabtoo midibo gees aaday oo gadaal waxay noqon ka jecel gelin waxay quudan maxaa gabayga iyo waanadu tartaa soo galmuran maaha galmuran baan u bixiyay haddaysan khilaafka iska daynin waxaana kula dardaarmayaa bulshada maamul goboleedka ka dhexeeya iyo bulshada Soomaaliyeedba in laga shaqeeyo dalkan horukaciisa iyo nabadgelyadiisa waa mahadsantihiin